سنتها الحضي عبد الرحمن محمد منادي شداش قوات القوديه والرشاد القوديه القوات صحونا ادين كده كميد اه ايا دولته كوبيري سيده ربان ها هاته او بيران حمنه ولي may ka tirsan yihiin jamhada mise xumnimadii ururka way ka baxeen bidu dambeysay ma ma tanada joogta muto ka horeysay tii ka horeysay abdi jamhada wadani xoreynta ogaadaya xukuumaddii hore waa xukuumaddii la dagaalamaysay marka qofka raacay jamhada kama tirsanaan karo aad ba umaasantay mudane xogayay onalif waxay hore u sheegtay in heshiiska Itoobiya lala galay uu yahay lala galay uu ka mid uu yahay hordhac macnaheedu heshiiska hore laakiin sidaba heshiiska rasmiga ah oo loo saari doono gudiyada labada dhinac hadaba gudiyadii labada dhinac ee loo saari heshiiska rasmiga ah miyaa la dhisay hadii la dhisayse muxuu qabtay oo shaqadii muxuu qabtay la socotaan in jabhada wadaniga xorriyadda ogaadan iyo dowladda Itoobiya federaalka ah ee wada hadal bay muddo badan ku jireen heshiis bayna gaareen qayb ka mid ah heshiiska waxa ka mid ahayd in arrimaha asaasiga ee khilaafka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya muddada dheer ku kala dhex jiray ee colaadan sal u ahaa in guddiga loo saari doono wada hadli doono oo arrintaas ayada isla dhiraandhirin doona guddigaas oo in guddigeedu uu dhisan yahay oo guddiga wada hadalku ahaa dowladda Itoobiya laakiin weli guddi rasmi ah ma soo magacaabin qayb ka mid ah oo arrinta ciidamada ahayd ayaa guddi kumeel gaara oo dejinta ciidanka iyo muxuu ahaa gogol xaarka in guddiga qaabkii ciidanka loo maamuli lahaa waa la sameeyey labada dhinac ka socda kaasoo yani hadda ku guuleystay in yani ciidamadii hadda deegaanadooda hadda laisugu keeno laakiin guddigii rasmiga ahaa ee wadahadalka ahaa ee siyaasadda iyo guud ahaan waxa ciidanka laga yeeli doono go-aan gaar laha weli isuma imaan dowladda Itoobiyana weli ma si rasmi ama inform garayn hadda waan bilaabi doonaa mar dhow wafdi baa ka bixi doona jabhada wadaniga xorriyadda ogaadaya u kici doona aada sababa oo guddigaas iyo qaabka wada hadalka loo bilaabi lahaa qiimaha ka dhiman soo dhammaystiri doono maalmahan u dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu sheegayay ama laisla dhex mariyey in jamhada iyo dowladda uu khilaaf soo kala dhexgalay arrintaasi ma jirtaa mise saad la socotaan marka dagaalu dhaco la heshiiyo mar walba waxaa soo baxa wax la yihaha spoilers dadiyo heshiiska inaa walaaqaan raba dhibaato abuuraan raba annagu ma ogin wax khilaaf annaga dowladda Itoobiyana dhex maray waa ka hadda halka nabadgelyaan ku joognaa dowladda Itoobiya annagana wada hadalkeenna qeybti koowaad way hirgashay si xoran hadda waa ka shirkan u qabanaynaa dalkeenna xubnaheennu joogaan calankeenna uga taagan yahay dowladda Itoobiya annaga wax dhibaatoona kala dhex taala ma jirto ayaguna qaybihii heshiiskooda dhinacooda ka wadaan annaguna waan ka wadnaa marka waa dad jecel in maarata dhulkan deegaankan soomaalida nabadda ay ka xumaato dhibaato ka dhacdo annagu ma ogin arrinta ayada meesha ay ka keenaan ayaga la weydiin taas bismillah dhowr su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo laakiin midda koowaad baa waxay tahay haddii iminka waxaad sheegtay haddii aad xil doorashada aad ku guuleysataan inaad dhibaatooyin badan bulshada ka qabtiraysaan magiciinuna waa ururka wadaniga xorriyadda ogaadeenya deegaanka waxaa ku nool beelo badan marka qorshe ma idinku jirtaa inaad magaca iska bedeshaan sababtoo haddii magacan iminkaas 90% bulshada qaar waxay aaminsan yihiin inaad xorriyadda ogaadeen qabiilka ogaadeen camal bay aaminsan yihiin marka qorshihiina ma idinku jirtaa inaad ururka wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo aad magac kale aad u isticmaashaan su-aal aad u fiican inaan si definitive uga jawaabna laga maarmaan ay tahay jabhadan 1988 baa la aasaasay waxaa aasaaseyna waa xubno dhallinyaro ah oo ka tirsanaa ururkii la oran jiray WSLF oo nidaamkii markaa uu ku socday ka gadooday saad la socotaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan muddo badan bay wada halgamaysay dalkan gumaysi baa bixiyey gumaysigii bixiyeyna wuxuu bixiyey OGADEN oo heerka caalamka ku qoran AU-da ku qoran taariikhiyan marka waqtiga ayada ee magacan la bixinayey iyadoo la tixgelinayay duruufaha geeska africa ka taagnaa in la kala sooco dagaaladii guud ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray laakiin shacabka dalkan inuu yahay shacab asigu ayiisa ka tashanayo xuquuqdiisa u dagaalamaya inuu noqdo yaa magacan loo abuuray jabhadanu ficilkeeda weligeed ficil qabiil ma noqon intay jirtay waxay u halgamaysay xuquuqda shacabka Soomaaliyeed deegaanka degan waana jabhada keliya
صدّن كيسان أفرت كيسان ود لا صدّن يسد حسن ودّن بي ناس كان حقوقه ساسي بابليك عدون كوجه الليسي حتى يعني ده على ما يسق قبيل قبيل كانوا بدني سقمان الحيد مركا لقب الله بموية إلا لقى جار ما يسوا أنت ود حيسا تذكر الصومالي اللي كمان أنا حقوقه رادنينا ما عنا ما قع تاريخ ينقى هذاني مني هنا أنا وقبيله قادينا والقيا وحبنا أن نقدم ذي وقادين وحبنا أن نقدم ذي قبائل كلويين تاس أيضا جكت هذا أنا أنه تحقل لنا درين كشعب كصومالي جودهان من نماذج صعب كصومالي مهمة إنه تاي يا وحنا بورني إذا بحيس الحر تاي الصوماليات دور شدة نقلي إنه وحويان لبضع فكتر بالوجلي أوان لفعنا والوجلي إذا بحيس كاسن الوجلي هذا أول إذا بحيس الله بحسب كوك مذوبي حسب كسدرة يا حسب كان أوان لف إن وحنا دوني إن حسب كبلار إنه إن شروينه إنه قبل إنه هذا الكيين وكجرتي يعني وحان كوها وقالينا كونا ليس دونا دولة دان ديسينو إسبحيسي حرطة على الصومالية مركا مقع الصومالي قالي من وياه سادلا سعطان ما ملك الدقان كالصومالي دمان تانا قاعد سنة 1993 وحان وبيحنين وحوها ما ملك الدقان كالصومالية بقولكي سيديتن بارلمان كوحاوي اوان لفباهيستي ما ينوبيحن دالك اوغادين واقع إذا وحان وبيحسي ما ملك الدقان كالصومالية مركا الصومالي ما نهاي ما أنت نوانا هبرنا وانا هاي ولقينا وانا هانينا ما قع الصومالي قنا ما قع البوكا قالسين يقيمون إنه نوفر ليه ولا عليهن حوين إيجو ذن ودادين إنه هالجميني من نماذج من الصومالي المقدس بين نقطة مركز لما شعب كصومالي ذن مثلنا إن عدي وارتا ما قعنا مركز عن حساسي كلنا وحوين إسمه السياسي كسوق يبغلي إسمه إذا كحرت صومالي قروا البوفرين ياهي كاسان ودنا ككل السودان هاد جلها هذا mudana waxaad ka dhawaajisay mar dhaweeyd in inay la mideyn doono ciidamada oona la fiic ciidamada deegaanka ma waxaad ka wadaa ciidamada jabada oona la fiic waxa la isku dar doona ciidamada liyo booliska en sidan en fahamsanahay deegaankan colaadadan ba ka dhacday amnigiisuna waa wuxuu degan yahay colaadadan colaad ba ka jirta marka wuxuu u baahan inuu yeesho ciidan deegaan ciidan ka deegaanka ee la sameyn doona wuxuu noqon doona ciidan dib loo habeeyay oo dadka deegaanka danihiisa iyo shacabkiisa u taagan marka jabhada wadaniga xorriyadda uu gaadhay dawladda Itoobiya waxay ku heshiyeen in ciidamadii ONLF ee shacabkan xaqiisa u halgamayay inuu ka mid noqdo ciidanka deegaankan cusub ee loo abuuray ee deegaanka amnigiisa iyo xasiloonidiisa ilaalinaya shacabkan ama amnigiisa gudaha ilaalinaya oo asaga kale ilaalinaya in dib dhaxdiisa ku soo kala dhacdo ama hadii khatar ay dibadda uga timaado een marka jabhada wadaniga xorriyadda uu gaadhay waxay ka mid noqonayaan ciidankeedu ciidanka amniga deegaanka ilaalinaya een ciidanka deegaanka ilaalinaya waa ciidamo badan way dib u habeyn baa lagu sameyn doona lagaana waxaan rafilaynaan magac cusubna in loo sameyn doono una noqon doono ciidan shacabka masalaya uusan ahayn ciidan shacabka cadaadinaya dowlad ayraad een mudan xogayada aad u mahadsan waxaan rabaa inaan ku yidiyo laba su'aalood een su'aasha koobaad waxay ku saabsan tahay khayraadka jamada ONLF waxyaalaha lagu yaqaan wax ka mid ahaa inay difaacdo khayraadka dalka een tan iyo intay jamadu heshiiska qaadatay sida aan xogtu ka helayna waxay sheegayaan in arrimaha shidaalka iyo qodistiisi een sida qoraxay een shabeelle iyo gobolka afdheer qaybo ka mid ah inay ka socdaan shaqada inay si socoto waxbana ka istaagin jamadana wax bayaraysa ka soo saarin jamada maxaa oo qorsheysan khayraadka dalka su'aashaas waa khayraadka su'aasha labaad la taliyaha madaxweynaha deegaanka maalmo dhaweeyto wuxuu shaaciyay in ciidanka jamhada qaybtii ugu horeysay ay la wareegeen deegaanku ayna ka mid noqonayaan ciidanka deegaanka ma mid sax ahaa misena inkastoo ay dad fara badan ka falceliyeen inaysan sax ahayn ma mid sax ahaa mise waa mid khalad ah arrintaas waad mahadsantahay waxaan ku barajin qolada warbaahintana qof kasta magaciisa iyo meesha ka socda sidoo loo fahmo een mudanaad baad u mahadsan tahay horta midda ciidanka hadaan ku noqdo waxa weyn shaqsi fikirkiisa uu iska sheegan karaa laakiin waxa weyn guddi wada jira oo ka kooban maamulka deegaanka iyo jabhada ayaa ciidamadii qayb ka mid a xarii geliyey annagu ma ogin ciidan deegaan oo lagu wareejiyey muxuu ahaa arrinta ayada marka shaqsiga asaga ka hadla fiicnaa in la weydiiyo anagu laakiin arrinta ayada waan arkay wax barbarsho ku baraha bulshada lagu qoray laakiin mana ogin arrinta ayadana wa ninkaasuna nin mathala yani dareenka yani shacabka inuu cala kulli xaal arrinta ayada waxba kama jiro ilaa hadda waxa weyn waxaa la abuuray guddi wada jira oo ka kooban jabhada iyo deegaanka oo hawsha ciidanka wada wada marka qolo qolo wax ku wareejisa anagu weli nooma sheegin ma aragta mana ogin arrinta ayada taas ayada halkaasa kaga baxaya tan kale waxa weeyaan
ان قديادي قابك عيدنك ونقوني قابك عيدنك خاص وغمن نقوني عيدنك الدقان كانوا عادين شاكو قديادة وضحالك سياسيقة اياكاقو انقاري دونا لكن عيدنك ان حري الله سمايو دقان الله سمايو نروش الله لهيقات جيو محوها قدي وذجيرو على وادي عكسو عضانا واي مامولان واي نروش الله مامولان انتا تلويشي انتا امركان كقدبو ارماها شدالك ارماها شدالك ورتا شعب كان اي اوضة تالا شعب كسوم عليه بس إسكال خيرات كولا يعني جب هذا حزبية ضد ككجرة ما أمر كسوم عليه هلك كجرة يا كود مسؤولة يعني أتقولي أكلي حل أقام صارنا وأمد كود مد الله بعدنا سياسة جب هذا إشرار كوا عض هاي وأنا تي ولقو ذي أمس نيد خيرات كأننا إسكال حدي لصوص صاري أنا وحوين دونيس الشعب كان ما أمر كود سياسي دولة هذا ككجرة هلك كا حزبيه السياسي هي شعبك الصوماليد واحد يسكوه ذوقين وشيس لوي هاي وعدة مركز صار سنة أي وضنت هذا يكلا أركان أي نقونيسا لكن ما نقونيسا يعني هشيس يعني ضد قوني أنتي ما مشان وكله ما مشان إيه ما دان رب حن ما نقونيسا وحويان شعبك شذالك أساس كانوا موقف كانوا عادي شذالك أنا ناس كله وحويان شعب والب دول الدكان والبيتوبين وهنتي بيلاده شذال بيلاده هاي بيلاده هاي معوها إن هنتي كلاته هدي وحى كل الأوضاع قيف سنة أنا قلنا قيبنا كبح إنه وحى لقى وضع هذي كروي لكن أنا نكاد جالسنا إنه كان لا نقاطه وهذا هلقف وكيل خاوس وصن كم النقرين ما أقبلنا لكن قاب كخوري الدقال كأي حبض ضها وحين قنسا قاب سياسة ده وبرشيد بين قنسا سومالي باله سومالي لوكو كود نوشاي 8 مليون برناي ده أنا وين ده أنا شن تعدي لقاطه شذال كان عن سك علين وين أليس كماها إن حبض ريد ماها يعني شعب كان أصلاً سيابن با ي ي ي يلوه رستاي كرام أمرك بإذن الله كريم لكن سياسة الجبهد وعدها خيرات كذلك ومدنا أسكالة قرقرتن للاج جلي وحل سكوج هي وبان لو صار صار كرام لكن قوان مارتي ميل جوني كسفوري كلها لقوم في اللي وأنا أسكالة ترى ده أنا أحكي لنا سير الشيء جينا وحنكم من هاي فدرال كيتوبية شذالك أورميا أنا جانا لقمة شنايو معوها كان تقرأ وحالك صار أنا لقمة شنايو كبرني شانقول حد يتشي وح كل اللي وضع قيف سنو أنا وضع قيف تينا أنت عن كل أنا وين أنا وضعه لنا ولكن كان كلي أمان قوني كان مارت عدر أنت أطلس أنا جانا أنك أجلسنا أنا من غريس بسم الله بسم الله أدود ما سنتي حقيقي مقاي قواعش إسماعيل إس آر تي في بنك السعودية تي في ديجانكا إن هالسؤال بنكو يدين لها إن تعدي أيك دعي وقت جي حكومة ظهور ديجانكا إن صدق خلدن كيننا تعدي داسي ولا قشيعيا ما حد كقتين إنه جو إن كور أهان إن لهور كينا شرعية تذكر مركز تعدي دا جيستي لبضل نعبا مرو أدود بنكو سلام ما سنتي إن سال صعتو الدنيا دجال لك دع dalkeen ugu muhiim dalal badan bay dagaal ka dhaceen Rwanda ka dhaceen waxay ka dhaceen South Africa tacadiyada noocan oo kala waxay ka dhaceen Cambodia waxay ka dhaceen Ireland waxay ka dhaceen Spain waxay ka dhaceen Colombia marka adduunku khibrada badan buu ka helay waxa la ogaaday marka dhibku u yahay dhib yar oo kooban oo shakhsiyaad ay yihiin iyo nooca marka wax baahsan u yahay dadkeena waa la isku diray dhib weyn ba ka dhacay dibadana tacadi baa uga yimid mid gudaha iyo mid dibadda marka si xikmad aysan oo aan arsi ahayn oo dawkeenta way loo abaaray wala oran kara halka aaba ay wilkiisu midna liibolska noqdina waan la fnoqday yaal aqaabaya ma wadagi wal aqaabaya midna ku dhinta waan la fmina labadii wiil oo soo hartay marka waa inaan xaqiiqada wajahna way su'aashaan marda barbar murso noqotay annagu waxaan aaminsanahay horta dibka dhacay in la diwaan gali laga marmaan way soo soo noqon marka labaadna in lagu xaliyo si bulshada u noqon karto dawo waa qaab ku dhisneen iyo kala arsi ku dhisneen waxay noqonaysaa qaabka adduunku u xaliyay kutrus waxa la yiraahdo yani xaqiiqada in la ogaado dambiyada dhacay say u dhaceen si loogu bogsan lahaa waxyaabo waxaa jira aad u ballaaran oo dhibaato weyn geystay oo laftooda indib loo fiiray noqonaysa laakiin ma noqonayso si uu saafintan ala gal qaato la sameeyay annaga ka jabad ahaan haddii ay jiraan dhibaato dadka uga timid jabhada xaqeeda horena waanu sheegnay caalamkan waanu sheegnay waanu baareynaa wixii khalad oo dhacay dagaal haduu dhaco waxa way kala firqi baa noqonaya laba qolo firaaqowday wixii ciidanka ciidana meeshii sawey haday jiraan dambiyo ciidankeenu galay oo xaq bulshada laga galay waan baareynaa diyaar baan u nahay inaan ungareyno diyaar baan u nahay inaan maartay dadkii dhibka u gaaray conversation-kiisa ka qayb galno xaqooda la ilaaliyo sidoo kale dhamaan
عندي خلاف كان كم ذا هذا ربعت ذا جيستي وأساس كله إن دياره نقدان وين مركا أرنت عيدا مهم بينات هاي شعب كان نجوده هن ربعتها قاعدي وأنا ديار بنون هاي وهذا ما دام الله حسن ولا هرمها ما نقولين إن لا قاله لكن قاب كل لوج قاله أنكم ما نقولي قاب عرسي أي هبل با ساس نقضي وين قاب توك يعني كانوا أي نقولي هدول إلى إلى هذا السلام حقا يا أذيات بعد ما سنتهاي مرعي هو قفديت خليف أو كسعة أوغادين 24 واحد شاكتي إن جبهة دونا لفعين قندون تأور سياسية أو سي حر أوغادان رقاقة إن قدها أوغاديني إن أوغادينيا أما واحن إن توبيا لويقان وحاوي أرك رقني أوغوين أو هلغن كا جوح أوكوتاقنا نوحوها أرمها قون إستاق مركة تاسم واحد كدغان تهاي إن لغتنا سولي قون إستاقي إيو حقي أي كتشك شعبك سؤال ذو قاديني وسؤال سؤال في عام وسؤال شو سأيضا ورث الجبهة ودنا حرين تو قاديني مركي نين ودنا كسوق شيء كوني سقال بقولي سقاشني كودي وحاي هاي حزب سياسي أو قالي دورشة كقولي استدل كمامولي حقوق ذيهم بيسوع عشتي ماشون بكبل عبسا وحسب معها إن حق أي كتشك وأن كبل عب هذا الك urkan wuxuu u dhisan yahay inuu xaqiijiyo xaq ay ka tashiyo umada Soomaaliyeed laakiin asagu ma gooni ay ka xaq umada Soomaaliyeed inay gooni isu istaagi inay Itoobiya ka simidahan inay dawlado kale ku darsami jabhada xilka ma saarna shacabka Soomaaliyeed ayaa go'aanka iska leh xilligay u suubantahay xilligay doonaan bayna fushan karaan in dalkana joognana dastuurkiisa si cad ayuu ugu qoran yahay shucuubta كنول دلكن إني دمان أولين إني عيوذا كتشلان إلا هيرجو إيتان مركز تهود كم تنزل حق حتى هذا أنا كتنزل لأنه ملهين شعب كصومالي بحق نسكله جبهة هذي بعضي هدي نجرين وصعن شلي وصع دراد وصع ولقينا وصعنا يا مركز دونيست شعب كصوماليات أتك قاضي كرتمال ولا جبهة بنك قاضي كرين دولت بنك قاضي كرين أور كلام كقاضي كرين أيق نسكله لكن جبهة دون مر البحوث تاجن تاي إن الحق يجيو حق وضعين هلان aya ka tashuguna go'aytan waxa ugu dambeeyay wey wuxuu ka bilaabanay qofka inuu noloshiisa amni u helo inuu muxuu aha horumarkiisa sameeyo inuu daryeel helo inuu socdo yaani waa saf dheer wey meel hoose aad hooseysana aya ka tashiga hadda wax yar baa ka jira in yar ismaamulo lagu magacaabay dowlad deegan ma wax kaloon hayna mala marka waa wada dheer oo la marayo waxa u dambeeyayna waxa way hadda shacabka rabo inuu bari tago laakiin bal inta horta tagitaani waxa la gaarin شعب كان وحول نقضي شعب لجوميي شعب نوريشي سباب بعضي شعب توكسنة شعب باباي بالهرتة عن حقيقة إن شعب جرى نول إنه نقضه ويقف كان نول وجرى يا شرفتي سي حقوقي سي حريدي سي راسن كره مركز جبهة دو حد حقوق وحصار دون تحليل كان ده كان سين نورش ولوجس علنا شرفت ولوجس علنا ويقوم من نقول لهن برشوين كأدونك تن كساب سن إن يقعان إن يجوعان أيق أسكاله حليق كوه بون ويأكسس قرين كران إزدودي كرتملا البرلمان كودا يي كو قرنتهي مركز جبهته لكن وي امنسنتهي شعب الصوماليد انه حق له يهدو رب انه حروب تاسنا وحاوي ultimately اد او دنبيس او غانكا غاريس وا شعب الصوماليد وي magacay gooyan maxamed waxaan ka socdaa ilays tv waxaan ku weydinayaa waxa jirta hadal ay bariyahan isla dhaxmareysa bulshada oo ah in ciidanka jabada oo nalif laga dhigay hubka midaas maxaa ka jirta in su'aasha hore aan uga jawaaban u maleeynaa ilaa hadda wali ciidan oo aan laf hub laga dhigay ma jiro ciidanka oo aan laf meel lagu heshiyay ayaa lagu soo xareeyay goobo ah qaabka uu noqon doono iyo suu u dambeyn doonana wada wada hadalka anagii dowladda dhaxmar doona ay ku saleysan yahay marka arinta ayda ciidanka arimihiisa aad baa loo wadwada oo loo raadinayaa loo qodqodaya laakiin waxa weey muhiimada dadku meesha abaareen maaha muhiimadu waxa weey shacabkan nabad buu baahan yahay horumar buu baahan yahay wuxuu baahan yahay inuu looshiis dib u soo ceshado marka waataan idin sheegayo mar walba ciidanka lagu soo noqonayo ciidanka waxa weey gudiya u jira jabhadii iska lahayd ba joogta dawladdi la heshiyay ba joogta marka amuurahooda ciidanka san la yeel doonin mustaqbalkiisa wuxuu noqon doona waliyahaas ayaa wada marka in loo daayo in ku talin lahaa arintaas ayda baraha bulshada beenta laga shubay inaan aad loo dhageysan
magacaygu waa fiise cabdillaahi waxaan ka socdaa tv-ga sr tv deegaanka guud ahaan badalka iyo deegaanka waxaa ka dhacay isbedel jabhadihii soo xarooday sida onlf iyo olf ay kamid ahaayeenna goobihii ay kasoo jeedeen bay ku sugan yihiin iyagoo ciidankoodii wata ma heshiiska dowladda federaalka aad la soo gasheen ayay idinku jirtay inaad macal hubkiina aad sidaa ku joogtaan siyaasadda deegaankase maxaa idinka qorshaysan horta terminologiga ereyada waa lagu kala duwan yahay oo waxaad moodaa nidaamkii hore inuu socdo jabhad annagu maana soo xaroon jabhadda wadaniga xorriinta ogaada dalka way joogtay wayna joogtaa marka meel u xarootay ma jirto annaga iyo dowladda etoobiya waan dagaalanay dalkanaan ku dagaalanay haddana waan heshiinay marka ereyada ah mar walba ereyadii hore waxbaa soo xarooday waxbaa tegay xaggeen ka soo xaroonay xaggee ma jirnay dhulkeenii baan joognay dhulkan waa dhulkii aan ka dagaalamaynay waa dhulkii dalkeenna ah marka maana soo xaroontaas yacni gabadha walaashay umadanlihi laakiin guud ahaan marar badan baan arkay adoo leeyahy waa soo xaroodeen way isdhiibeen waxyaaba saas o kale la sheegaya marka anagu dalkeenii baan awl horena joognay haddana waan joognaa laakiin colaadii naga dhexaysa anaga etoobiyan baa istaagtay taa horta waa mid weeye dowlad deegaanka soomaaliyeed waa dowladdeennii weeye maamulka hayana waan ku qanacsannahay maamul fiican waan rajeynayna inuu dadkan wax u qabto weeye wax dhibaatana nagama dhex taagna waana iskaashanaynaa waxa danta qarankana waa ka wada shaqaynaynaa xisbina wuu jiraa maxaa kamid dowlad deegaanka xisbigaasna waa xisbi iskaashina waan yeelaynaa ajendayaal wada jira oo aan dowladda federaalka yani danta soomaalia kala waraasana waan laynaynaa de waana tartamaynaa ode tartanna uu naga dhex maraya ode xukunka waa lagu tartamaa marka wax dhibaata ama taagna madaxweynaha dalka muxuu ahaa mudane musafa cumarna aad baan isugu dhownahay afkaar wanaagsanna waan kala haysanaa waan iskaashanaynaa waxaana u ballan qaadnay inaan gacan siin doono maamulkiisu inuu noqdo maamul guuleysta marka wax dhibaataa nagama taagna laakiin maamul deegaanka waana u sheegnay waana aaminsanahay waana caddaynaynaa waxaanu ku taageeraynaa hadday maamulsan sameeyaan oo transparent ah shacabkan muddo badan baa dhib soo gaadhay hantida uu helo dhaqaalihiisa noloshiisa shaqaday qabanayaan waan ilaalinaynaa waana daba soconaynaa wixii ka xumaadana waan la toosinaa si constructive oo aan ahayn burburin waan la toosinaynaa waana taageeraynaa inta danta shacabkaay u taagan yihiin hadday ka leexdaanna waxaa weyaan de xaq baan u leenahay inaan markaan ahna wada khaldan tihiin laakiin waxaanu aragnaa maamulkeen inuu yahay waxaanu aragnaa maamul aanu aad usoo dhaweynayno gacan isa siinayno aadna aan waxyaaba badan isku aragti ka nahay oo aan aaminsannahay marka taasaan ka qabnaa maamulka deegaanka jabhadda onlf ayaa maanta magaalada jigjiga uga dhawaaqday inay doorashada 2022-ka ee deegaanka soomaalida ay ka qaybgali doonaan iyaga oo ah xisbi jabhaddaasi dagaal hubaysan waxay kula jirtay dowladda etoobiya waxaana dhowaan heshiis la gaareen dowladdaasi waxaana jabhadda laga saaray liiska argagixisada ee ay hore dowladda etoobiya ula gashay haddaba maanta shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada jigjiga cabdiraxmaan maxamed sheekh mahdi oo ah xogeeyaha arrimaha dibadda ee jabhadaasi onlf shirkaasi jaraa-id kadib ayaa waxa wareystay wariyaha b b c-da cabdinaasir sheekh maxamed xikam saan u sheegay shirka jaraa-id maanta aan qabtay aan ku sheegay jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya 1991-kii ay xisbi ka noqotay dalkan oo ay doorashada ka qayb gashay oo maamulka u horreeyey deegaanka soomaalida ka dhistay hadda soo noqoshadeedana waxay maanta dhiglaergaraynaysaa inay si buuxda siyaasadeeda dib ugu noqon doonto oo si nabadgelyo ah doorashooyinka soo socda uga qaybgeli doonto iyadoo laba heer uga qaybgelaysa mar onlf ahaan marna isbahaysiga xorta ee soomaaliyeed muxuu ka dhigan yahay isbahaysiga xorta ee soomaaliyeed dhammaan xisbiyada soomaaliyeed ee dalka ka jira qaarba xulufannahay inaan common platform sameyno oo marka aan doorashada ku wada galno hadhow dowladda soo socota aan ku dhisna rabnaa magaca soomaaliyeed magaca doorashada ku gelaysaan waa onlf magaca dowladda ku dhisaysaanna waa isbahaysiga xorta ee soomaaliyeed onlf waxaa jira degaanada badankooda way ka howlgelaysaa laakiin degaanaay ku xoog badan tahay ku qabiyo waxaa jira xisbiye kale oo ay la tahay isbahaysi oo degaano kale ku xoog badan waayo xisbiyada aad isbahaysiga la tihiin aad doorashada isla gelaysaan hadda waxaa jira xisbiga sarda oo saldhigiisu yahay dirdhaba xisbiye kalena waan rajeynaynaa inay abuurmaan iyo kuwo kale iyo degaano kale soomaaliyeed oo maxaa ayagana diyaar oo inay maaratay iskaashadaan jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya dhowr iyo labaatan sano ka hor ayaad idinku xisbigan dowlad deegaanka soomaalida ka dhisan ee maanta mustafa maxamed cumar ku fadhiyo kursigiisa aad idinku aad samayseen maanta ma la odhan karaa dhowr iyo labaatan sano dhowr iyo labaatankaas sano oo dhiig badan ku daatay barti baad ku soo noqoteen ma la odhan karaa maya lama odhan karo dhowr iyo labaatankaas sano annagu dalkeenna kama maqnay
جوغني وان جوغني انه سي سياسي ان بدغلي حق ان كره سنه اي دولتي ايتوبيا واغا حكومه دلك اي وير نو قاده دلك نغا سارت حد ايديون با ادنا اوغالتي ان سن بدغلي دلك ان حق ان وراتنو marka wadadi an haynin baan hayne laakiin waxa isbedelay waa siyaasada dawladda Itoobiya marka hore baan xayiraysay annaguna mabdiiyan waxaan aaminsanahay shucuubta inay xaqooda ku raasaan si nabadgelyo ah hadii loo ogolaado waan anaga dagaalka wana lagu qasbay wadanka wana laga saaray haddana uu furmay dalkeena ku soo noqono shacabkeena aan mideyno aan hormarkiisi iyo xurriyadiisi iyo muxuu aha ay ka tashigiisan si nabadgelyadan ku heli karno sawm duurka u jirna ma jirto dagaalano 2022 kay doorashada dhici doonta marka ma isleedahay waxyaabaha xisbiga doorasho ku gali doono dhan sanadka intaas ka horaysa dhameystirin kartaan aan jabhadda nawaajabada sanweeye shacabkeena taageeradiisa 170 aan isna aaminsanahay aan wuxuu shuruucda ay xanibeyna waan ka waan ka hawlgelinaa waan diyaarsanahay anagu waa xisbi hadal aasaasi ah inuu xisbi dhisan awood leh oo shacab leh oo xubno ku filan leh oo deegaankana awood ku leh muxuu aha qalbiga shacabkoodana hantay baanahay hadalkaagii waxa kamid ahaa maanta shirka jiraayd markaad haysay inaad xoog saari doontaan dadka laga tirada badan yahay ama dadka siyaasadda aan soo qoobka soo gelinin dadkaas waa dadkee wallahi hadda inaan dadka kala sheegay ma jecli laakiin waa la yaqaan dad waxa jira deegaano ku firirsan oo aan cod doorasho toos lahayn oo yaani u baahan si gooni ah in adduunkana way ka dhacdaa dadyoga noocaas oo kale ee xaqiran ee xuquuqdooda aan si fiican ama awood siyaasadeed ku qabsan lahayn waa in si gooni ah loo tixgeliyo marka si positive ah ayaan u soo horumarin doonaa waan ugala mid ka doona shacabka kale Soomaaliyeed ee deegaanka degan aan saaxiibkiin Daawud Ibso iyo xisbigiisi oo aan lafba waxa lagu wada maartay aan jinqin xagga siyaasadda isku turturna uu badhay maalmo dhaweynna deegaanka Soomaaliyeed wax badan ba ka shanqareeyay maloodan kara idinka qudhiina suxul siyaasadda badan ku socda wallahi horta siyaasadu de mar hadii la tartamay waa jalaafoyin waa inay la soo dhiga waa laga yaaba laakiin ilaa hadda anagu si positive aan u aragnaa in hadii dimuqraadiyadda uu Abiy Ahmed ballan qaaday si xor ah loo ogolaado oo dadku ay tartamaan dhimma dhacayo dagaaladii 1994 kii waxa keenayna waxay ahayd oo dalkan uu buuqa u dhaliyo waxay ahayd in qolo ay si gooni ah isugu dalagashay inay awooda dawladda adeegsanaysa dadka kale ay ta korto annagu midalan ma taageersanin in si dagaal ah xaq lagu raadsado waqti haadirka maadaama laakiin hada dhibka ka dhax socdo oo laf iyo oromiya ama dawladda federaalka sidee la muuqataa annagu kulli jabad ahaan waxa noo go'an in dawladda federaalka ay isku fiicanahay oo laf ay isku fiicanahay dadka walaalaheena oromada inaan ka qayb galno si suulx looga dhaxwaraa loo heshiisiin la aan idinku waxaad ahaydeen jabhad u dagaalanta gooni goitaan iyo waxyaabo waaweyn madaxweynaha deegaanka Soomaalidana madaxweynaha ugu qorna dastuurka wadanka Itoobiya waxa uu qoran madaxa maamulka deegaanka Soomaalida markii idinku soo lama odhan karo meel dhubaad ku qancadeen markii hamigiini iyo sadiig u dadinaysan loo fiiriyo aan anagu waxaan u istaagnay aan una taaganahay waata shirka jiraadna ka sheegay ay ka tahay shacabka inuu muqaddas yahay aan ayaga xaq u leh shacab jabhadu ma go'aaminayso madax bannaani iyo meel baa lagu darsamay ma laakiin anagu in shacabka markay u baahdaan inay ayada ka tashadaan inay helaan yaanu dagaalamayna inaad taa heshana waxa weeye waa inaad awood siyaasadeed awood dhaqaale awood muxuu aha waa inaad abuurato wey marka shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan hadda federaal bay federaal kitoobi kamid yihiin federaalkaas oo si cad u qeexay inay ogol yihiin in ay ka tashigo si nabadgelyo ku heli karaan ilaa goosasho marka barnaamijkeena oo la dhig qayb kamid ah already way waa laga jawaabay Itoobiya maanta kama taagna hadalkaasina waxa uu dambeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee ONLF